asado isha wan kugu duceysta maalinti markay cadaatan aha casar wan kugu duceysta oyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe oyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe habeenkii markuu casaado cisha waan kugu duceysta maalintii markay cadaatan aha casar waan kugu duceysta oyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe oyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe alooya calafu noqotaa caruur aadu dhasha gabar iyo caana wilde gabar iyo caana wilde alooya calafu noqotaa caruur aadu dhasha gabar iyo caana wilde gabar iyo caana wilde caliyahay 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 ceeb lagama sheegine caliyahay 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 laguma canaanteen caliyahay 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 ceeb lagama sheegine caliyahay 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 laguma canaanteen biyaer aaliyay ilmiga cashaqa aan ku baro cubbiyaer aaliyay carabkaagu waa nabad cubbiyaer aaliyay ilmiga cashaqa aan ku baro cubbiyaer aaliyay carabkaagu waa nabad sidii cunu yaro ilmo kalahan farxad kugu ciyarsi hoyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe hoyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe sidii cunu yaro ilmo kalahan farxad kugu ciyarsi hoyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe hoyaadii ku curate cashab walagabadh bay dhashe alooya calafu noqotaa caruur aadu dhasha gabar iyo caana wilde gabar iyo caana wilde alooya calafu noqotaa caruur aadu dhasha gabar iyo caana wilde gabar iyo caana wilde caliyahay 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 ceeb lagama sheegine caliyahay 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 laguma canaanteen caliyahay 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 ceeb lagama sheegine caliyahay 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 laguma canaanteen cubbiyaer aaliyay ilmiga cashaqa aan ku baro cubbiyaer aaliyay carabkaagu waa nabad cubbiyaer aaliyay ilmiga cashaqa aan ku baro cubbiyaer aaliyay carabkaagu waa nabad